xilibanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo mid kamid ah kulamadoodii caadiga ahaa ku yeeshay hoolkan ugu dambeeyay oo ah xarunta Filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho guntan 143 xilibaan ayuu ku furmay fadhigan waxana garwadeen ka ahaa Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ajendaha kulanka ayaa ahaa hindii sharciyeedka kaalmo sharciyeedka isla markaana aqrintiisa labaad ahaa xilibanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay hindii sharciyeedkaasi ka horsey xilibaan Sheikh Cali oo ah gudoomiyaha gudiga garsoorka iyo cadaaladda golaha shacabka ayaa si kooban u akhriyay hindi sharciyeedkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Su'aalana laga weydiiyey dhowr goor magaca oo ku aadan kaalmo sharciyeed. Marka wuxuu daaran yahay in haddii warka lagu soo dhawaado u gargaarid loo gargaarayo muwaadinka Soomaaliyeed ee aan heli karin lawyer. Intaas uu daaran yahay. Habka loogu dhawaaqayo rag kolay luqadda ku xeeldheer baa wax iga weydiiyey laakiin markii aanu anagu xataa riixriixnay intaa waa u dhaafin kari weyna haddii si ka kooban haddii ay jirtana dee waxa ku soo bandhigi doontaan aaraadiina iyo insha allahu tacaala weydiimihiin. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay isla markaana ka aragti dhiibtay sharcigaasi la horkeenay. Looyarada ama qareenada waa inay beegareeyaan dadka aan dhaqaalaha haysan masaakiinta ah, waa in ay dowladda beegarayso lacagtooda ama mushaarkooda dowladda inay siiso oo xafiis gooni ah guddi loo xilsaaro xafiis gooni ah toos ay u tegi karaan oo ay ka qaadan karaan mushaarkooda aysan ka qaadanin dadka masaakiinta oo xiran oo xabsiyada ku jiro. Marka koowaad midda da'da in guddigu faahfaahiyo waa rabi lahaa taas aan wax ka ogaado laakiin midda jinsiga baarlamaankan ereyga jinsi waa wareeriyey dadku waa lab iyo dhadig sheekadan jinsiga ah nin baarlamaanka laga daayo mar kasta oo sharci la keenayo jinsiga la soo dhexgeliyaa jinsigu waa sheeko kale yaana la isku qaldamin sharciga sheekadan jinsiga ah dadku waa lab iyo dhadig ha lagu qeexo haddii loo baahdaba laakiin arrinka jinsiga ah micno kale uu leeyahay waxaan qabaa in laga saaro labo midab annaga bulshada Soomaaliyeed Soomaali waa wax midab isku haystaa ma jira ma jiraan luqadna ma jirto taana bulsho Soomaaliyeed lagama tarjumaye labada qodobna ha laga bixiyo lahjadu waa dhici kartaa Soomaalidu af Soomaaligu waa kala lahjad taana marka waxaan qabaa iyadana wax dhibaato uma arkii midaas waa midaas qofka wuxuu doonayaa inuu garamo u rabaa qofka markii la dhibo wuxuu rabaa lawyer uu rabaa muxuu ahaa waa sharciga gardoonka la dhihi jiray dastuurka uu ugu jiraa bejkaas 111 ja uu ku jiraa af Soomaali marka sharciga kii ma aha waa sharci kale oo ka duwan oo loogu magacdaray muxuu ahaa sharciga waxaa la yiraahdaa sharciga kaalmo sharciyeed sharciga kaalmo sharciyeedkii sharciga gardoonka waa isku mid laakiin waxaa fiicnaad in magaca kii hore waa la soo celin karaa isaga ruuxiisa inay qaataan aa fiicnaad waxaan rabnaa annaga legislator inaysaan nahay laakiin waxaan u shaqaynaa sidii legal aid ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haystaan ka hadalnaa hadday bajaaj noqon lahayd iyo hadday taxi noqon lahayd canshuur la saaro si qalada loo saaro iyo hadday dhibaatooyin kale noqon lahayd ma rabno in annaga nala caburiyo waxaan raalli kanahay inaan u hadalno dadkaas annaga oo nu fiirinaynin gobolka uu ka soo jeedo reerka uu ka soo jeedo waxaasoo dhan annagoo u fiirinaynin ayaan matalnaa aan u hadalnaa marka annaga legaleedka ahayd haddii nala caburna aynu leeyahay dadka lama hadli kartaan sidee legaleedkan loo ogolaan doonaa oo dadka la hadli doono roosad ku waafiq xildhibaanka ajendaha hadduu ka baxo guddoomiyaha hadduu la hadlo ajendaha ku noqo la yidhaahdo hadduu ka adkaysto qodobka 28 farqidii 7-aad ayay furaysa in hadalka laga joojiyo waa ku sharfayaa ajendaha ka hadal wixii kala tala ah imaamar ku saabsan waa ka wada hadli karnaa ajendaha ka hadal guddoomiyaha mahadsan tahay adiga kuguma socota arrintan waxay ku socotaa Villa Soomaaliya ka mas-uula inay joojiso ayagaan u soconaa adiga ma aha ninka joojiyey marka ma raalli ahow Villa Soomaaliya ha ka baxdo baarlamaanka gudihiisa iyo shaqooyinka ay ka dhex wado ha ku ekaato shaqadeeda oo aan ognahay inay ka gaabisay oo waxyaabo badan oo dalka uga baahnaa ay qaban weysay.
دنبين قدومية شقادر محمد نور آدن مدوبي أو فدقان صوح راي أيا حصدي إلا قوري جيو قدقا إسلامار كان إياه أي كوسو دران أفكار تي أركتية دكالة دوغان أي كديبتين حلبانة دقلاح الشعبكا هندي شرعياتكا كالما شرعياتكا أو مهيم وها سيدو وشيين قدوميها شعبكا صوماليات وحان ربا إنان قوري جينو قدقي maartay noo qabalsana arimaha cadaalada iyo maartay oqaabti arimaha diinta marka waxaan leeyahay maadaama helbana badan isoo jeediyeen oo saddex dalbanka ugu dambeeyay oo waxyaalo badan maartay inkastoo helbanaada qaar si fiican uga hadleen oo runtii aan ma arkayay si fiican looga hadlay haddana maartay su'aalad ba soo baxay waafaqsanaanta sharci qofka ka hadlay waxyaal badan laga hadlay marka waxaan rabaa gudigan ku wareejinayna guddiga looyarada la soo kaashada idinkoo soo tafaatiray soo jeedimii helbanaada taageeliyay lagu soo celiya idinkoo aad u mahadsan marka maanta fadhigaan isaasan ogaan yahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Cabdi Qadir Maxamed telefishinka CBA xarunta golaha shacabka magaalada Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormari nolosha dhaqaale premier wallet